rofabdisalam yaasiin oo ka mid ahaa murashaxiintii hankooda shaaciyey inay shirka golaha dhexee xisbiga wadani kula tartamayaan guddoomiyaha xisbigaasi ahna murashaxa jegada madaxweyne ee xisbiga wadani cabdiraxmaan maxamed cabdulaahi ciro ayaa maanta mar uu saxaafada kula hadlayey xarunta guud ee xisbiga wadani ku leeyahay magaalada hargeysa shaaca ka qaaday inuu ka tanaasulay tartankaasi waxaana uu ku sababeeye iyoiyo madaxdii xisbigiia in aynu markaasi aynu laysugu wada yimaado isagoo isagoonaubaahnaanaya tacab badan iyo dadaal badan iyo howl badan oo la galo marka waxaan hadalkaygi kusoo gabagabeynayaa maanta xisbiga wadani isagoo oo mida oo aniguna aan tartankii aan ka haday

ay colbanin doonaye in uu maaratay markii dambena de tanbaaba la waayayimika wadani gudaheedii laga helay oo cid marata kala saartay tan markii dambeiyad wuxunbay noqotay in madaxweynihii raggii tartamayey ninuu marata garabka saaro oo dabeedna kuwii kale ay ka carowdaan ka dareeraan maxamed yusuf bakayle star tv hargeysa